dee hortaan umaba aamsanay in toddobaadan xubnaha garyaqaan ku jiro garyaqaan maxamed saalax ige oo horena u soo noqday xildhibaanadii hore ee golaha wakiilada somaliland ayaa ka hadlay guddigii diiwaangelinta ururada siyaasadda somaliland ee madaxweynaha somaliland u magacaabay waxaanu ka hadlay shuruudaha looga baahan yahay guddigaasi oo ay ugu weyn tahay dhexdhexaadnimo waxaanu farta ku fiiqay xubno ka tirsan guddigaasi uu madaxweynuhu magacaabay inaan lagu tilmaami karin dhexdhexaadnimo xeerka ee xeer lamar fortiin qodobkiisa saddexaad wuxuu dhigayaa shuruudaha lagu xulanayo guddiga oo toddoba xubnood ah ayuu dhigayaa markaa in waxaa waajib ah in madaxweynuhu u raaco sida shuruudaha lagu soo dooranayo ay yihiin in guddiga loogu soo magacaabo taasina hadda waxaad moodaa inaanay ka muuqan oo sibaqaabka loo soo magacaabay iyo guddigani tony inaanay shuruudihii hayo waxaan ka bixin karayaa asal ahaan shuruudaha ugu muhiimsan ee xeer ku dhigayaa ee qodobkii saddexaad dhigayaa waxa weeyaan guddiga lasoo magacaabayo ee uu madaxweynuhu awoodda u leeyahay inuu soo magacaabo ee xeerku siiyey waxa u shardiya ugu muhiimsan in ay guddigaasi dhexdhexaad tahay guddi dhexdhexaada in ay tahay oo ka madax bannaan xisbiyada qaranka ururada ay u garnaqayaan garta ay qaadayaan waxyaabaha ay samaynayaan oo shaqadoodii oo dhan inay dhexdhexaad ka yihiin siyaasadda iyo xisbiyada qaranka qodobka ugu muhiimsani runaantii waa kaa taaleehe markaa waxbaa meel bay dee runtii ka duran yihiinna waa halkaasoo dee horta madaxweynaha soo magacaabay oo marka koowaad toddobada xubnoodba madaxweynaha soo magacaabay toddobada xubnoodba badankoodu sa aan dee wararka ku hayno waxa ay u muuqdaan ama ayba yihiinba inay xisbul xaakimka ay kulmi ay dee ka mid yihiin dee waaban caddahay anagu golayhii horaan ahaa dee saddex xubnood oo ka midiiba dee golihii horay ahaayeen xisbi xaakimka hadda joogana dee way ahaayeen marka anigoo xisbi ka tirsan haddii la yidhaahdo xisbi dhexdhexaad u samee dee qofkasi wuu garanayaa dhinaca kale ee garyaqaanka ayaa ka hadlay shuruudaha looga baahan yahay garyaqaanka ku jira guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda somaliland waxaanu sheegay garyaqaanka ku jira inaanu buuxin karin shuruudaha looga baahan yahay dee horta anigu maba aaminsanay in toddobaadan xubnaha garyaqaan ku jiro sababtaan u aaminsanay waxa weeye xeerka wuxuu dhig oo tilmaamayaa garyaqaanka ku jira waa inuu xubin ka mida noqdo garyaqaan baa la yidhi garyaqaanna waa la yaqaanaa waxaa weliba shardi lagaga dhigay in garyaqaanka xubnaha ka mid noqonaya uu leeyahay shuruudaha lagu soo doorto garsooraha maxkamadda sare marka isaga si gaaraa loola baxay si gaarana loo adkeeyeyba markiisa horeba isagoo shuruudaha kale hore la wadaaga haddana wuxuu shuruudihiisa la sii wadaagaa garsoorayaasha lagu soo dooranaya maxkamadda sare garsoorayaasha maxkamadda sare lagu soo dooranayana waa waxa u shardi ah oo qodob ka mida uu tilmaamaya oo faqrad ka mida ay tilmaamaysaa inuu ugu yaraan toban sannadood oo khibrada oo garsoorid ah inuu leeyahay ayaa loo shardiyaa dee waa kuma garsoor guddiga xubnaha hadda la magacaabay khibraddii iyo garsooriddii toban sannadood khibraddood daalihii dee waa kuma waynu isla garanaynaa toddobada xubnoodba cid garsoor soo martay iyo cid ka agdhoweyd xitaa garsoor agaarkii soo taagtay toonay ma jirto dabeecadda guddigaana keenaysaa in sidaa loo sameeyo waa iyagaa garsoorayaalah guddi toddobada xubnoodba dee garsoorayaal bay noqonayaan oo guddi dhexdhexaadineed oo ururadii iyo xisbiyadii kala saaraya ayay noqon doonaan garyaqaankuna sababtaa darteed baa shardi adag looga dhigay inuu noqdo ninka keliya ee garsoore maxkamad sare shuruudahood leh anama aaminsani markaa inay taasi ku jirto msaxayd wararka laantaafka soomaaliga c b a t v hargeysa